munaasabadan oo ay mid ay iska kaashadeen shirkadda Petromin iyo wakiilkeeda oo qaabilsan Somaliland iyo Somalia ee Abco Spareparts ayaa abaalmarin ku gudoonsiisay in ka badan 100 macmiil oo kamid ah macaamiisheeda sida joogtada ah u isticmaasha saliida tayada leh ee Petromin. Waxaana xusid mudan in abaalmarinahaasi la bixiyay ay kamid ahaayeen laba baabuur oo shirkadu ay ugu talagashay guuleystayaasha iyo abaalmarino kale. Xafladda waxaa ka soo qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada Soomaaliland, maamulka shirkadda Petromin, laamaha Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Afrika, mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Abco Spareparts, macaamiisha saliidda Petromin oo ka kala socda qaar kamid ah gobolada dalka. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi furay madaxa shirkadda Petromin ee waddanka Sacuudiga, Axmed Cabdalla Yaxya, iyo maamulaha qaybta Dubai ee Petromin, Imran. Waxa ay ugu horreyn ka tibaax bixiyeen abaalmarinaha ay ugu talagaleen macaamiishooda. Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta ku kulanno kulankii labaad ee noociisa aynu ku qabanno Somaliland, kaasoo ay ujeedadiisu tahay isdhiirigelin, maamuus, isqadarin iyo sidii kor loogu qaadi lahaa himiladeenna iyo dee halkan jiigsanayno targetkeena. Me and my team are very happy to be here and this is my first visit to Somaliland, but I in Saudi Arabia in 1968 and now in 2018 we have completed 50 years of serving the Saudi Arabian and other markets. Waxa isaguna madashaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Abco Spareparts, Haaji Cabdullaahi Xirsi Odowa, oo xusay inay sii joogteen doonaan abaalmarinahan oo kale si macaamiishooda wax loogu celiyo. Abco waxa weeyaan waa wakiilka kaliya ee saliidda Petromin, yaani wakiil kale oo jira ma jiro. Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu wakiila, Abco ayaa wakiila. Abco hadday noqotay waa main wakiilkii. Inteena kalena sidoo ognahayn horobaydu ku sheegay dee wadooyinkii kale magaraysa wasacay baa tiil magaraysa marka oo kaaladii oo soo wada galeena marka waxaynu halkaa iska fareynaa inaynu hadii la ka dhigo hawsheena sii kordhino magaraysa aynu magaraysa target yeelano magaraysa waayo maanta halka waxaanu ku bixinaynaa magaraysa wax ogey tawaaduco hoob magaraysa ilaan ay inoogu magaraysa deeqday shirkadii Petromin madaxdii Petromin baa socota maanta ugu sarsareysay wayna soo sharifeen hadiyadna wayno keenay labada gaari kamid yihiin hadiyadaha kale ay kamid yihiin waxaasina waxa weeye waa dhiirigelin inaan halka aynu joogno horoga sii socono. Qaar kamid ah macaamiisha sida joogtada ugu xiran saliidda Petromin oo qaar kamid ah ay ahaayeen guuleystayaal ayaa maamulka wakiilka saliidda ee Abco Spareparts iyo Petromin ba ku bogaadiyay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen saliid tayo leh. Waxaan ahay macaamiisha sida tooska ugu xiran shirkadda Petromin. Shirkadda Petromin saliideeda iyo xayiraheeda aan shaqada waxaan bilaabay 1993-kii. Waa saliidda keliya ee shaqadii aan ku bilaabay ilaa imikaan gacanta ku hayo. Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Daahir, wasiirka gaadiidka Cabdullaahi Abakar iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland Maxamuud Xasan Sacad. Anaga wasaaradda maaliyaddana farxad bay noo tahay markastoo aan aragno shirkad reer Soomaaliland ah oo horumar sameysay ama kobac sameysay. Waayo dhe markastay kobac shirkadaha ku sameeyaan anana waa dakhli noo kordhay oo cashuurtuna way noo korodhaa. Marka shirkadda waan hambalyeynayaa, macaamiisheedana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay wadajir ayaynu maxaayadii dalkeena ku dhisi karnaa. Si waan aad iyo aad waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda. Sababtaas baan anigu aaminsanahay inaan brandkan Petromin uu noqday brand quality-giisu sarreeyo. Runtii inta ganacsatada ah ay way ogyihiin wixii laga keeno qalabka laga keeno Saudi Arabia inta badan waa qalab quality-giisa la qubiyo sheega ugu horreeya sababta waa siyaasadda guud ee dowladda Saudi Arabia. Marka waxaan aaminsanahay inay faa'iido weyn ugu jirto macaamiisha isticmaalaysa shay quality-li wuxuu cimri dheer u sameeyaa uun mishiinkaad isticmaalaysa. Waxay sharaf ii ah inaan xafladda idin ka soo qayb galo iyadoo ay tahay qayb ka mid ah qaybaha ogtahay dadaalka badan soo sameeyey ee hore u qaaday qaybta ganacsigu. Saliidaha kale ninkii ka keenaya ha ka keeno,
لكن سنوات كان هذي سول تريدر يهين سول ايجنت هذي يهين شركة بترومين وحن فرينا شعبك إن أي احتراما وقدم بنتي أول مرنتي وقوقة لسنيد لبا بابور أو كلاه ماركة إغس إيو وانتن لقو دونسيي معاميشا كوحنا شركة هالكا كوو كلان لقو دونسيي أول مرنو إسوكو ترا قسالدو تلاغدو تيفيو موبيلو لابتومو إيا تابلت حمسة شام حسين حمسة وو ستار تيفي هرقيسا